dagaal culus oo ka socda magaalada Baydhabo madaxweyne lafta gareen oo bilaabay dhulboob iyo dagaal adag oo lagala hor yimid wasiir ka tirsan koonfur galbeed oo waxyeelo ay soo gaartay iyo waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay khasaaraha dagaalka iyo xaaladda magaalada Baydhabo ay caawa ku hoyanayso haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay like muuqaalka sidoo kalena subscribe channelka si wararkeenu ay ku soo gaaraan magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya dagaal saacado badan qaatay kaasi oo u dhaxeeya ciidamo uu hogaaminayo sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in uu salka ku hayo arrimo la xiriira muran ka dhashay dhul kaas oo markii dambe isku bedelay gacan ka hadal isla markaana sababay dagaal saacado badan qaatay oo saaka soo bilowday dadka deegaanka oo aan la hadalnay ee waxay noo sheegeen in dagaalkan uu yahay mid salka ku haya muran ka dhashay dhul la sheegay in madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen uu amray in dadka deegaanka ama shacabka degan laga saaro dhulkaasna uu yahay mid mashruuc lagu fulinayo taas oo dadku inta badan ay ka biyadiideen isla markaana ay keentay in ciidamo la soo dhoobo taa oo markii dambe isku bedeshay ciidamo ka hor yimid iyo kuwii maamulka koonfur galbeed in ay fooda isdaraan suuqa ariga ayuu markii hore dagaalku ka bilowday saacado badan ayuu qaatay waa uu joogsaday hase ahaatee duleedka magaalada Baydhabo ayuu mar kale dagaalku isqabsaday ilaa iyo xilligan oo habeen ah ayuu dagaalku ka soconayaa magaalada Baydhabo iyadoo la sheegayo in dagaalku marba mar ka dambeysay uu yahay mid sii xoogeysanaya ciidamada koonfur galbeed ciidanka dagaal kula jira ayaa waxa hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow kaas oo hore uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaybta 6aad ururka 8aad wararka la helayo iyo muuqaalada soo baxaya dagaalkan ayaa waxay muujinayaan khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay dagaalkan iyadoo la arkayo sawirada suuqa ganacsiga ugu weyn magaalada Baydhabo oo uu ku dhacay hub culus oo hoobiyo lagu tilmaamay sidoo kale waxaa la arkayaa sawirro iyo muuqaalo magaalada oo gubanaysa isla markaana qiiqu uu cirka isku shareeray sidoo kalena dhawaaqa rasaasta oo aan kala joogsi lahayn ayaa laga maqlayaa magaalada walow la sheegay in dagaalku uu ka socdo duleedka magaalada ma jirto faahfaahin badan oo dagaalkan laga helayo sababtuna waxa ay tahay xilliga oo haatan la soo gaaray oo ah xilli habeen ah iyo isgaarsiinta oo la sheegay in maamulka koonfur galbeed uu hawada ka saaray taas oo muujinaysa in wali xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran hase ahaatee warar hoose oo la helayo ayaa sheegaya in khasaare kala duwan uu isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac iyo burbur hantiyadeedba uu ka dhashay dagaalkan u dhaxeeya ciidamada markaasi sarkaalka dowladda uu hogaaminayo oo mucaarad ay sidoo kale ciidamada ka amar qaata ama taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen hogaamiyaha koonfur galbeed warar hoose ayaa muujinaya in wasiirka maaliyadda koonfur galbeed uu dhaawac culus ka soo gaaray dagaalkan qaraar ee ka bilowday magaalada Baydhabo dagaalka ayaa ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in aan lagu guuleysan waan laga gaaro iyo sidoo kale in labada dhinacba ay kala adkaadaan hase ahaatee dagaalku waa uu sii xoogeysanaya maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa lagu eedeeyay in ay si dadban haatan u bilaabeen in ay dadka shacabka dhulka ka boobaan sida magaalada Muqdisho looga bartay isla markaana waxaa la tilmaamay in dhul dad shacab ay degan yihiin lagu amray inay ka guuraan sababtuna ay tahay in madaxweyne lafta gareen uu amray in dhulkaasi uu doonayo inuu mashaariic horumarineed uu ka fuliyo taas oo dadka shacabka ah culays ku noqotay isla markaana ay ka biyadiideen ugu dambeyntiina ay sababtay in dagaal adag lagala hor yimaado lama saadaalin karo sida wax ay noqonayaan iyo xaaladda jawiga dagaalkan halka uu ku dambeyn doono hase ahaatee maamulka koonfur galbeed uu hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayuu waqtigu ka idlaaday ama uu ka dhamaaday maadaama muddaxileedkiisu uu dhamaaday xilligii loogu talagalay in uu joogo mana jirto wax doorasho oo maamulka laga qabtay si la mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira oo kale waxaana la sheegay inay ku xiran tahay sida dowladda federaalka doorashadeedu ay noqoto isla markaana ay la sugayaan shacabkan kacay ayaana garab ka helaya mucaaradka kuwaas oo si aad uga soo horjeeda lafta gareen doonayana in ay xilka ka tuuraan maadaama muddo ku dhow 8 sano uu halkaasi ka talinayay